ورحمة الله وبركاته. بعد الصلاة إيران سدي سنة يدقور رالية إرقوينكا يشل بدونكا يقود يدي وانقلت حمراء نقل صعبة لما أنتين دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبك المدوغ ما كان يا روب way wax laga yaabaa waqtiga dambe in hadalka ayna fursad baa u helin kelmadda hore ka hadlay wax weyn kuma ay aanu maxaanahay anigu waan is sheegay horta anuu macallinimada lay tababaray 1975 baan shaqada qabtay jaamacaddan dib ugu noqday cilmi baara noqday sagaashan iyo kowdii ilaa yoomuna haadana soomaaliland baan ka shaqaynayay guddigii maamulka u horeysay ee degmada boorama maamulaysay ayaan madaxu ahaa anagu saddex nina shir soomaaliland ka dhacay oodan xogeeye ka ahayna ma suurtagelin iyo nabad soomaaliland laga qabtay intaa taariikhda markay ka baxo 2018 waxaan ka hadlay anigu POA-da waxaan sheegay in ururada in la furo loo baahan yahay urur siyaasi ahna oo dadka danahooda ka turjumayana la helo oo waxa habnoolaadka xisbiga la ilaalo sameeyo habnoolaadkaas muxuu yahay hubintu waa inay ku soo gashaa ikhtiyaari si ikhtiyaari waana uga baxdaa hawlaheega waa in loo diiwaan geliyaa fayl buu leeyahay qof dadku garba siman maaha haddii masjidad loo magacaabo xisaabtan bay leedahay diiwaangelin bay yeelanaysaa hadduu xubin yahay wixii dhigaalee ku waajibuu bixinayaa wixii shaqeen loo diraan lao yaa loo diiwaangelinayaa waxa lagu kala abaal marinayaa siday shaqeeyaa loo kala abaal taa macnaheedu waxa weeye inaanay dadku noqonin dad saddex yaacaya ee dad habaysan ay noqdaan mhela xalay waxaa arkayay golaha dhexe straytarka xisbiga hadduu shaqeeyo nin waliba meel ka qabsan ma waayayo loomana baahna halkan lagu waayo golaha dhexe waa hay-adda labada shirweyne shaqaynaysa weeyaan guddiga fulubtuna inta golaha dhexe aan fadhiisan bay shaqaysaa oo mido kooban weeyaan awoodda shirweynaha leh hubintaana awoodda iska leh mar haddii la ballaadhiyo salka xisbiga oo loo daadajiyo ilaa heer tuulo talada halkaasa ka imanaysaa shir degmaa jiraya shir gobol baa jiraya shirka qaran hoostaasuu jiraya markaa decentralization baa laydhaha nidaamkaas waa nidaamka xisbiyada lagu dhiso ay ka yimaadaan dadka kaadariinta iyo dadka mas-uuliyiinta mustaqbalka u noqonaya ummadda taasaan anigu ku hamiyayay 2018 waan ka hadlay 2019 waan ka hadlay 2020 waan ka hadlay 2021kiina December waan ka hadlay dibadna 2022kii weymkaynu ku jirnaa ayay suurto gashay in ururadii siyaasiga loo ogolaado furitaankooga anigu wixii niyadaan ku hayay ayaanu saaxiibkayn xabuunta ka sheekaysanay inaan hirgelino ayaan jecelnahay haddaan taasoo ah hogaamin ku dhisan cadaalad hogaamin ku dhisan wax wadaqabad hogaamin ku dhisan inaan qofna xaqiisa la duusiin taa idan nagula shaqaysaanna waan codsanannaa haddii markaa lay doorto arrimaha siyaasadda bixiyeenka ah waxaan ballan qaadayaa inaan siyaasad cad oo ka midha dhalinaysa mujtamaca dantiisa iyo ururka inaan ku dhaqaaqi doonno kuna shaqayn doonno idinkuna hagi doonno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.